maayir ku xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xod iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kormeer ku sagay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco oo ay ka socoto howlo nadaafadeed ee dowladda hoose ee degmada Burco ka fulinaysa garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco sidoo kale maayir ku xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaanadani ka tirsan golaha deegaanku waxay ka hadleen cabashooyin maalmihii u dambeeyay ka soo yeedhayay hooyooyinka hilibka ku qala sariibada Burco oo ka cabanayay shirkadda Dayb oo ku korisay lacagaha lagu qolo neefafka xoolaha waxaana ka mid ah hadaladoodii sidatan saaka waxaan noo qorsheysan in ciddii roogan garoonkana haysayna ay ku soo wareysay garoonka dowladda hoose suurtagalna ma noqonayso in gobolladii kale iyagoo garoomadii ay yaalaan roogii loogu talagalay loo soo iibiyey inuu gobolka Togdheer weli ka maqnaado dib u aqbali mayna arrinka nadaafadeeda rijiyeynteeda iyo daryeelkeeda kalena anaga xuquuqleena intabana dawadnaga ka qabanay laakiin uma adkaysanayno mar haddii arrinka uu maqan yahay waxay noqonaysaa inaan soo faragelin arrintaa tirka dayb la yiraahdo triple b weeye khilaaf baan soo dhexgalay markii aan anagoo dadweynaha ka wakiila ay noo muuqan weyday qaabkii dowladda dadweynaha wax looga qaadayay inaanay munaasib ku ahayn culays ku tahay khilaaf baan soo kala dhexgalay khilaafka iyagiina waa la ogaa dowladdii hore axmed silaayna way soo dhexgashay waxbaanu meel dhignay wixiina waxa ka baxay shirkadda dayib xaq baanaan u leenahay iminka dowladdan cusub ee uu muuse bixi madaxweynaha ka yahay arrintana waanu hor dhigaynaa qur-aanna waanu u gudbinay insha allah allahu tacaala in gacantii dowladda hoose lagu soo celiyo oo dadweynuhu ay si xor ah kawaan reer Burco ay leeyihiin u gaara ayaanu insha allahu tacaala rajaynaynaa waqtigan dhowee soo socda inay soo wareejiyaan oo xafiiska dowladda hoose inay keenaan bay waa asad Burco ay leedahay dhallinyarada leh garoonkaa leh inay nagu soo wareejiyaan bay inay guri magaalada inay dhigaan oo la yidhaahdo imikada anigu ma arag meel u yaallo inkastoo wasiirka laga ciyaaray ugu yidhi waan arkay anigu imikada meel u yaallo la kaarbadkaasi anigu ma arag laakiin waxaan leeyahay loogu dhaqsaa badan mas-uuliyiin hore ka hadashay uu maayor ka mid yahay uu barasaab ku yahay ka mid yahay waxaan maleynaa anaguna haddaanu ku hadalay afartayada mas-uul waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan ilaa dowlad bay nahay shacab ma nihin waa in gacanta dowladda hoose loo soo geliyaa waxaan doonayaa bulshada reer Burco iyo Soomaaliland inaan u sheego bal waa imay arago in badan bay soo noqnoqotay waxay nimankaasi noola yimaadeen xoolaha inay u dhoofinayaan dibadda xoolaha inay dibadda u dhoofinayaan oo faa'iido ka soo gelayso oo shaqo abuur ay samaynayaan may dhicintii meesha aniga iyo xildhibaan Farxaan iyo xildhibaano kale ka mas-uul ugu didiyay meesha gacanta ku haysay hay-adda FOB aan oo dhistay maleyn sideed boqol kulan doorar bay ahayd qalab fara badan oo boqolaal kulan doorar baa noo yaalay oo runtii aan dalka dabadiisa laga keenay furihii ilaa hadda Farxaan baa haya xildhibaan Farxaan meeshii waa la jabiyey alaabtii kumaanaan wareejin kamaanaan tirin dhukmati baanu haynaa inta la jabiyey alaabtii la qaatay sidii bay dabeetana meeshii u joogeen waana la soo dhex galay iminka waxaan ku codsaynaa madaxweynaha iyo dowladda ee xoolihii bannaanka lagu qala meel dhexay ku baabaaday magaaladii oo xoolo bannaanka lagu qala iyagiina way ku dhegan yihiin meeshii oo degreeta madaxweyne ay ku hayaan anana waxaan filayn heshiis baan haysanaa inaan anagu mas-uul ka nahay qof walbana uu garanayaa xeeradhiig marka la yidhaahdo inay dowladda hoose ay maaragtay ay xukunto hoos imanayso waaya nadaafaddii anaga hagaajina bulaacaddii wax kasta qashankii anaga qaadna dee waxa loo haystaa ma jirto shikadari marka waxaan leenahay dub ha loogu noqdo arrintan waxna la soo dhex galo waan ognaa anagu doon ixtiraamina dowladda iyo tii ka horeysaba laakiin maaha niman ka bixi kara heshiiskiina iyaga jabiyey meeshana dowladda yaan hadda nagdaanaa ka fadhiiso na gacanteeda kusoo noqonaysaa waayo anagu waxaan dhegaysanaynaa bulshadana dooratay cabdilaahi xudayfi ariel tv burco